واي بسم الله الحمد لله والليسون 3 10 كيس صدحات الكترومغناطيسك وفيزيكا 10 كان لبقى قدوم بين كويغانا هدي لهيدم كده ليهي وا الترا فيلد راديشن اي فيزبل لايت هدان كو هرينو الترا فيلد راديشن انت بدون خلاص قبسدا يو في ويوزن اي كدغنتي الترا فينا فيلد الترا فيلد راديشن محا سو سارا برودكشن كيس هان كو هريو production halkay laga soo saarayaa soo saara ko waxa soo saara walax kasta oo aad u kulul very hot objects walxa aad ku kulul ayaa soo saara walax kasto xoog kulul wax soo deysa ultraviolet radiation waxa kale oo soo daaya emitted by sun waxaan oranayna emitted by the sun cadceeduna way soo deysa marka walxaha aad ku kulul leh iyo qorraxda labaduba ultraviolet radiation bay soo daayaan detection sidee loo ogaan karaa ama yaa ogaan karaa qalab noocee ah ayaa lagu ogaan karaa detection okay waxyaabaha lagu ogaan karaa ama lagu sheegi karaa jiritaanka ultraviolet radiation waxa kamid ah human skin dubka ibn aadamka waayo waxaanu dhacdeeda ayaa soo deysa marka iftiin kan cadeedu ay soo saarto waa iftiin kulayl wata waayo waxa ku jira ultraviolet radiation marka skinka bini'aadamku dareemaya laba waxyaabaha sheega jiritaanka ultraviolet radiation waxa kamid ah photographic film photographic film waa warqadan X-ray marka qofka lagu sawiro warqad yar ama bacd yar lagu soo sawirka qofka lagu soo saaraa ayaa la yiraahdaa photographic film waxa saddexaad oo isaguna kamid ah walxa la yiraahdo fluorescent substances ama chemicals loo yaqaan fluorescent substances fluorescent substances marka maxay fluorescent substances ku yihiin ama maxay qabtaan walaxda la yiraahdo ama chemicals ka loo yaqaan fluorescent substances ku iftiin bay bixiyaan ama way iftiimaan waxa la yiraahdo walxaan fluorescent substances ku way iftiimaan ama glow macnaha shine iftiin bay bixiyaan under ultraviolet radiation marka uu ku soo dhaco shucaaca la yiraahdo ultraviolet radiation marka waxa soo saara ferrous objects iyo cadceeda iyaduna ultraviolet radiation bay soo saartaa waxyaabaha lagu ogaado ama sheega waxa kamid ah skinka oo dubka bini'aadamka photographic film oo warqad dheer bacda ah ee loogu talagalay sawirka qofka in lagu soo saaro ama ha ahaado sawirka caadiga ama sawirka X-ray-ga iyaduna ultraviolet radiation meesha uu ku jiro way sheegaysaa waxa kamid ah fluorescent substances walxaha iftiinka bixiya marka uu ku soo dhaco radiationka ultraviolet radiationku kuwaasi marka waa detectionkii useskii waxyaabaha loo isticmaalo maxaa kamid ah ultraviolet radiation maxaa loo isticmaali karaa ko horta maadaama oo cadeedu sii deyso waxaan leenahay waxyaabaha aynu ka helo ama wuxuu ina siiyaa gives us vitamin D waxyaabaha aynu ka helo waxaa kamid ah inuu ina siiyo vitamin D oo jirkeenu u baahan yahay laba waxay isticmaalaa laambadaha la yidhaahdo UV lamps laambadaha la yidhaahdo UV ultraviolet lamps use it sadex waxyaabaha loo isticmaalo waxaa kamid ah in security marking calaamadaha ama wax lagu calaamadeeyo ee laakiin amniga si gaara loo sugayo example haddaan halkaas soo yara qaato metelen waxaa jira qalin khadkiisu uu ka samaysan yahay fluorescent substance halkaas raaciye security marker penis ayaa loo isticmaalaa security marker penis markaan leenahay maxaa qalinkani uu inoo ilaalinayaa waa qalin calaamadeeya ah ama wax lagu calaamadeeyo oo wax lagu qoro laakiin waxaa lagu qoraya wax securitygiisa inuu sugo loogu talagalay matalan qalinkaasi wax khadkiisa ayaa waxa uu ka samaysan yahay fluorescent substance marka hadana fluorescent ink ayaa lagu isticmaalayaa qalinkani aan idhaahdo markerkan waxa ku jira ama uu ka kooban yahay
فلورسنت انك ايا كوتشرا فلورسنت انك خط افتين بحياء ايا كوتشرا فلورسنت انك اما وحن الفلورسنت سبستنس كوا ولح افتين تمرك او راديشن كالينا الترا فيلد راديشن كودا صورنا عبين ودي مرك فلورسنت انك هل دبي عد بولي او اه مو قنا يو افتين كعادي مرك او كودا و invisible under normal light ما موقعني افتين كعادي مركو كسور دعوه لكن وحو موقعني او كليا وحالا ده هو visible under ultraviolet radiation وحو visible يهي under ultraviolet radiation مركم حانكولي وحيبا الله استعماله جيفيساس فيتامين دي وحي نسيه فيتامين دي ultraviolet lamps use it لانبضها نوع الله يقانو ultraviolet lamps وانبض النوعية وقلوب اما وانبض ساو داديران شري هذا لما استعماله ما انت بضن انت بضن مكا لما استعماله مركا وحي لهايين لابا connection ايدين عول باكو لهايين مركا ضفك مركا لقليو electricity ويسو قادو لانبض قداري دوحة مرسنا بضير وعدانا وكاسم يسان فلورسن سبستانيس مركا electricity مركا لسو قليا لانبض هريريه قوحة كسو بحجيري ultraviolet radiation ultraviolet radiation كنا مركا وكرنا عبض داير فلورسنت كا اي افتين بحجيري افتين كاسا مركا ديبدو سو بحجيري ساسي لانبضو كو افتين بحجيري لانبضها مركا وحلا الى دا UV lamps اما ultraviolet lamps okay security marker kuna marker pennies waa qalan loogu talagalay in laga hortago forged notes lacagaha forged ah iyo waxyaabahaas ayaa laga hortagaya oo matalan lacagtii marka ay sida tahay qalinkan khadka ku jira waxa weeyaan fluorescent ink waa khad fluorescent ah marka gudoomiyihii ba matalan khadkii ku saxeexaya gudoomiyo marka uu khadka ku saxeexo khadkaasi si kastoo dadku ay u eegaan ma arkayaan way iftiinkan caadiga ah maxan ku dhaadaa kama muuqanayo iftiinkan caadiga ah saxaxaasi ma muuqanayo ama calaamad yar buu u sameysanaya 1 2 3 code isagu ugu ogeeyay buu meesha ku qoraya marka iftiinkan caadiga ah ma soo saaray khadkan laakiin marka ultraviolet radiation lagu iftiimiyo salaan waxa jira tooshash yar yar oo si gaar ah loogu talagalay oo soo saara ultraviolet radiation soo saara bangiyada yaalan marka lagu iftiimiyo tooshka yar maadaama ultraviolet radiation soo saarayo khadkana uu yahay fluorescent substance kuna uu iftiin bixiyo haduu ultraviolet radiation ku dhaco waxa si toos ah u soo baxaya marka nambaradii ba muuqanaya oo iftiin baa bixinayaan ama koodiski ba muuqanaya ama saxiixi lagu saxay khadka fluorescent-ka ayaa muuqanaya taasina waxay keenaysaa marka in si fiican loo garto waxa inuu forgery yahay iyo inaan forgery ahayn hadii uu forgery yahay de waxa weeyaan lagu saxiixin ba ka dhigantahay visible lagu saxiixin baan jeedaa fluorescent ink khat maxaan ku dhaadaa fluorescent ee khat caadi ah lagu saxayay laakiin sheyga aan forgery ahayn sharciga oo dhan inta badan waxa loo adeegsadaa waliba si khaas ah lacagaha fluorescent ink khat fluorescent ah in lagu soo saxayo ama code ka lagu qoray oo noqdo khat fluorescent ah way visible light waa qodobkeena labaad ama iftiinka muuqda iftiinkan caadiga ah indhaheenu ay qabanayaan ayaa la yiraahdaa visible light marka source ama production hadaynu isagana eegno soo saarkiisa waxa la yiraahdaa walax kasta oo iftiinta waa any luminous object any luminous object walax kasta oo iftiinta way soo saartaa okay detection maxaa ogaada ama maxaa sheegi kara jiritaankiisa detection كو وحشيغ كرا eyes اندهينا وشيغ كران سيدو كرا photographic film سوغنا وشيغ كرا جريتان كيسا photographic film وحب بدن يشنا نعول راديشن photographic film كو إن اوغادو اما وشيغو ايو بدن يهي uses كيسا اما وحيابها لو استعمالو ويفر بدن يهين دور كميدا waxa weeyaan
ده وحو إنaga caawiya aragtida ama waxaan oran karnaa seeing waxaan u isticmaalaa aragtida waxaa loo isticmaalaa photography sawiraanta ama sawiraan lagu qaado photography of light camera sawiraanta ay qaadan kamaraha lightka ku shaqeeya waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah telecommunication isgaarsiinta oo fiber optic waxa la yiraahdaa ayaa adeegsada telecommunication isgaarsiinta oo iyaduna isticmaasha maxaan ku yiraahdaa light waliba si gaara fiber opticska waxaa isticmaala photosynthesis habka la yiraahdo photosyntheses-ka ee dhirtu ay cuntadeeda ku samaysato light buu isaguna u baahan yahay wuu isticmaalaa marka isaguna lightka okay waxyaabahaas oo dhan way isticmaalaan lightka waxaa ku dhici kara wax la yidhaahdo dispersion ama refraction waxa la yidhaahdo ayaa lightka ku dhaca qalloocsan baa lightka ku dhici kara iyo dispersion iyo kala firdhan dispersion intaasiba way ku dhici karaan for example waxaa la yidhaahdaa white light iftiinka cadaanka ah ama midabka cadaanka ah white light waxa uu ka kooban yahay 7 colors 7 midab buu ka kooban yahay 7 colors 7 midab buu white light ka kooban yahay 7 midab waxaa la isku yidhaahdaa color spectrum baa la yidhaahdaa color spectrum jeegaanta midabada ayaa loo yaqaanaa color spectrum waxaana ugu horeeya midabka casaanka marka 7 midab waxa la yiraahdaa ka ugu horeeya waa casaan waa red midabka kale waxa la yiraahdaa orange yellow green blue indigo violet marka 7 midab saa ay isugu xigaan kan wuxuu leeyahay longest wavelength waa kugu wavelength ka dheer lakani wuxuu leeyahay longest lambda lambda marka aad garanaysaan waa wavelength ki ilaa iyo 600 buu gaadhaa aan ku jiraahdo ilaa iyo 650 nanometer buu gaadhaa wavelength kiisu kan waa kugu wavelength ka yar leh wuxuu leeyahay shortest lambda ama wavelength ilaa 350 nanometer ayuu gaadhaa lightka waxa lagu sameyn karaa baa refraction iyo dispersion marka hadii la soo qaato qurrad ama glass saas oo kale u taala iftiinka cadaanka ah ee qurrada ku soo dhacaya waxa la yiraahdaa wuxuu maraya meel density-keedu yar yahay waa white light waa iftiin cadaana marka uu soo galo qurrada wuxuu soo galay meel cufnaan badan ama densitygeedu badan yahay taasina waxay keenaysaa lightka inuu kala jabo splitting baa ku dhacaya splitting because of refraction saa daraaddeed iftiinkii siduu u kala wavelengas yar yahay siduu u kala wavelengas badan yahay ayaa loo kala qalloocinayaa marka uu kala jabaya midabka cadaanka horta 7 midab la isku daray waxay ku siiyaan cadaan 7 midab buu u kala jabayaa markuu qurada soo galo waxa ugu hooseynaya halka ugu hooseysa kusoo dhacaya midabka la yiraahdo violet waxa halka ugu sarreysa kusoo dhacayana midabka la yiraahdo red oo ka ugu wavelengas ka dheer leh dabcan red waxa ka wavelengas dheer oo ka sarreyn kara uun infrared violetna waxa ka wavelengas yaraan kara ultraviolet marka waxaad xagga dambe labadoodii magac bay ku kala wataan infrared ultraviolet kana infrared wuxuu ka wavelengas dheer yahay redka ultraviolet wuxuu ka wavelengas yar yahay violetka marka splitting marka lagu sameeyo saasoo 7 midab ay u kala jabayaan